Hang on to your seats. Everything is about to change. gabdho waan guulaystay hadda waxaan sugaaba waa abaalmarintaydii maxaad i haysiin anagoo dhan adigaayaa ku dhahay aniga niki ayaa leedahay gabadha magaceeda afkeeda ayuu ku qurux badan yahay mar walba waan kaa hela baayo waan ogahay aniga inaad iga heshay cayaarteyda iyo heestaydaba aniga sideedaba qamriga waxaan ka cabaa tan ugu kulul gabdhahana kuwa daada yar ayaan kala sheekaystaa noloshu waa wax iska gaaba sideedaba marka afafaanle ku jirin kowdha beentaa shidimoley ordirawa dantaada kala hadal qabtaan dantaa u sheeg danteeda soomaa anaa u sheegaya beri waa sanad guuradeeda baya aniga waxaan kuwa noqonaya toortahaaga नजरें चुराना ना यूं दिल जलाना ना
anigu waxaan jeclahay iftiinka marka uu mugdi yar ka horeeyo. Maya maya ayaan ku dhahayno maya. Adigana maya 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 mar walba waa maxay mayadan? Ma ogtahay rishi, gabadha maya haddii ay ku tiraahdo macnaheedu waa haa. Haa, markii hore kaa tiraahdana taas gabar maba ahanbo. Rush miya rishi, aniga aad baan kuu jeclahay. Jacayl maya maya, jacaylka aniga agteeda wuxuu ka yahay waqti dhammaysi waxaananba jirin. Dadko dhan ayaa yiraahda sidaas, jacaylkayaa ka badbaadi karo mar walba iyo meel walba ay noqoto. Waalida jacaylka way ku saameynaysaa, adigana saqradan ku hayso.
waxa keliya baabi'in karo waa jacayl. si wax usuub yahay in ay dishinanka cabsaa total suubi bishushumo kackacan suubi male waxaa suubi waxaan suubin bajiyada waa suubi ayi waa kanaba yimid hay adii maxaa samani u khasaareysaa toorta wax kastaa suubi waa diyaari adigana ma imaani maxaa waaye taman kuna kukhush garey adeerkaana waa kana ana sigu dhegan yahay aw anigaa la hadlay adeer iska dhaaf adeerkiis shalay qarashki baxaan ugu baxsanad gurida yar lug wax ol oo ka goosa barto adeer waa ku baryaa anaga xafladaada inaan ka qayb qaadano ilaa xalta dabsa ku sigo raali noqo waan qaldamay adiga niga raali noqo waxba raali gareerin dadka ninkaan anaan ii sheegaa ninkaan nin weynaadi waaye agtiisa wax aan kanahayaa ba iska yarbe adigana agtiisa qaala ka tahay anigana agtiisa wax alanka ay ku meel gaar markii aan intiitu suubiyeen aba nagala weyn yahay bay unuka okay anaa si ciqaabaa deesasta adeer laakiin waxaan ku weydiinaa hadda ma hurdu u socotaa mase waa dhafarsanahay weliba aabe hurdaan socdaa dhafar dhafar maala mintanaada inaan ka aabe qofna iga dhaafo ku baryaa aabe maay maay soo saar soo saar soo saar maay hay wiilkay xafladda shalka waranbar dayis ma yeedab hay maaga qarashaa ku baxday sanad ka hor inta ku baxday laba jibaarkeed ma badiyay macnaha maay maay waa yaray seewe sugaabe waa iga cadaha marka saaid urxiisa aniga maa saaid u orday mase adigaa nolosha saaid ugu ordaye aniga maaka sanaan jira bal qiyaas adiga afartan iyo shan oon kuu qiyaasaa ka waran konton iyo saddexdaan jiro fiiri wiilkay midaan kuu sheegayaa laba alaminta ayaa jirta mid waa middaan orodka oo aan ku jirno waan ogahay aniga da'dayda waxay la yaraatay alamintadan orodka ayaan galaa laakiin adiga haddii alamintadan dhafarka aad gashay waxaa ogaanaysaa ultimo lacag ayaad sariir la seexanaysaa macnaha howlgab ayaad noqonaysaa waa jiranaysaa marka iska yara alamintadan soo soo sheeke kalena waan ku hayaa noloshaada anfacaysa afaraysana horta wiilkay maxaad gabar u guursan weyda adiga aab adiga waxaan ku weydiinaa sideedaba gabar maxay tahay io fasir gabar horta marka hore shukaaso jeclaw kabacdi adigaa ogaanay waxay tahaysubax wanaagsanadigii kafeeyaan kuu keenay igaarkaana wiskiyan u keenay laakiin aniga waxaan ku hore kafee ii keen ee kafee ii keenba ka dhal armaajada khamrada gacanta ku taagtiya adigee almiina inaad ilxumadeeda caana iga soo darta ayaa loo baana haddaan keenaa hadda hay wiil aha maxaan ku waday gabar soo jeclaw ay dhahaysa markuugu dambeysay wiilkaygu mid ma kuu sheega jacaylka gudagal dhadhankiisa macantiisa ad ogaanaysaa aaba jacaylka la sheegaya aniga agteeda xabsi dheer ayuu ka yahay maxayl gabadhu xeerataa in lasoo wareejiyo shoobin loo sameeyo filinkay jeceshaha lala galo loo qoslo geerar beena loo sheego jacayl beena loo matelo aniga marka waxyaabahaas aabe fursad xagee uu keenayaa fursad buu mahay waa lugooyo aabe adiga meeqa mar ayaa jacaylku soo maray wiilkii soddon iyo kow sano anoo jira ayaa hooyada laygu daray markaan guursan ka bacdina anigaa jeclaaday markay iga dhimatana adiga un baan ku jeclaaday ha maya ganacsigaaga yaad jeclaansaas darteed aniga hostel goonaaab waa runtahay laakiin nolosha meeshii ugu dhadhanka badneedba hostelka ay ahayd maxaa yeele lacagaad igu soo daldelaysa anigana wax walboon jeclahay ayaan ku iibsanaya lacagta marka noloshaas aad iyo aad inugu qanacsana hadda jacayl uma baahni guurna uma baahni marka warkaasoo dhan waxaaron aabe inaad meesha noo gabagabayso wiilkiiyu waa tarax tagtay sida lagu sacliyaana way adag tahay marka inaad isqabatid ayaa kuuro haa waa shirkadda technologyga hayo hal daqiiqo halo telefoon ayuu ku yaal u sheeg hay waan kaa qaaday i waran shiila waan ku salaama waan kaa qaaday sidee tahay sidoo kale waan sii bahay mar walba aabaha gobolka aad kala hadashaa
halkaan aan telefoon ugu dirtaan soo maahan aniga dirteena macnaha inay aragtida u timaadaa may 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 haddii aad telefoonka xafiiskayga ku soo xabashid waxaa macquule telefoonkaygana mashquulya aabana lacagta ayaa ku badanayso marka sidaa darteed ayaanu diidaya salaam maadna maya shila adiga marka soo waxay tiraahdaa shaleen maadna ana waxaan ku dhahaa maya marka waa adiga xanaaqdansaan filaayo waxa weeye aniga qof dhibaataysan ayaanahay hooyo aabba igu xiriiro gabar weyn oo qaangaartay ee guriga joogto inaan aroosiya ayaa lay baahan yahay qarashna waad ogtahay qarash ficamaas laakiin maalinta diwaaliga maya igaraan noqo macno mala qarashka aniga ayaa bixinayo qarashkaad maa bixinayo okay weye lacagta aad aniga igu qarash garayn lahayd shaleemaad aad iga bixin lahayd aniga igu soo wareeja xagal masruufka ayaan ku kabanaa waad kaficaysaa waxayrisig halo halo aabo lacagta kuu soo dhibi hay mala hadasha aabaha sama kula hadashay ee muslaamine caafimaadkiisa xataa ma aadan weydiin see camal looma u baahan caafimaadkiisa inaan weydiiyo waayo aabe mar walba wuxuu igaala dardaaran jiray laba sekin ka badan inaan telefoon lacag aan ku beertirayn middeeda kale maadaama uu telefoon soo istaagay waxaan ogaaday inuu caafimaad qabo anigana maadaama aan lacag u xabile isagana uu ogaanaya caafimaadkiisa saan ayaan faareen ku wada dhamaysan okay waa baxayaa shiila bye adiga maxaad ku diidantahay inaad ila saaxiibto ila nadasoo wada kora ayaanahay mudan mar walba xaaboon saaxiibtinimada inaan fogeyno waayo shaqadeena okay noqonaysa saaxiibtinimadeen okay noqonaysa fikradaas adiga oo keliya ayaa haysta hadda gurigeyga ila deg adiga maya dhib ayaa imaanaya muxuu dhib ka iman karaa qamra wada cabaynaa farxaday bay itaa aniga wehel wehel saaxiib ayaan helayaa marka adiga iska baashaa nolosha dhadhankeeda wax kaa tusinaya maya waxyaabaha ka sheekaysa dadkiina maalqabeynta ayaa loogu talagalay anigoo kale fakiir laguma talagin caawa anigaa meel ku geynaya may may modan igaraan laqo meelaha sheegaysa aniga ma tago adigay ku qusaysaa go-aankaas haddii aad rabtid anigooda soo raaci kartaa haddii aadan rabinna dantaaba kugu qasbaysana timaada waxaan u malaynayaa in la gaaray xilligii idinkoo dhan aad i wada sugayseen waxaadna iga sugaysaan idinka qofkii quruxda qaada inaan ii sheego waad salaaman tihiin dhammaan marti sharafta meeshaan isugu timid oo kasoo qayb gashay barnaamijkan barnaamijkan quruxda barnaamijkan kama turjumaayo gabdhaha qaab dhismeedkooda oo keliya ee qalbigoodana wuu ka turjumaayaa run ahaanta kulligeen waa la wada soconaa nin walba oo horumar gaara horumarkiisa inay ka dambayso qof dumara marka sidaa darteed aniga waxaan rajaynayaa in aan noqdo qofta dumarka ahayd ee ragga horumar gaarsiin lahayd haddii nolosheeda xataa uu kusoo biiray nin faqriya oo waxbaysan waxaan aaminsanaa inaa aniga horumar gaarsiinayo marka sidaa darteed noloshu way qurux badan tahay waxayna kasii qurux badan tahay markii la wada qaybsado gabadhan runta ay ka hadashay ma maqlaysa lacag la-aan ayaa waxaa lagu tusinaya nolol raaxa leh sax waa mahadsan tihiin dhammaantiin waan ku salaamayeedo halkaan soo fadhiiso laakiin haw gabdhihii kale way soo socdaan
waan ku salaamaha warar a waan ku salaamay eedo waan ku salaamay daanine waan ku salaamay eedo soo dhawaada fariista eedo xali wiilkaaga ameerika ayuu taleefonkaaga soo diray ana waxaan dhahay hooyo hadda way jiiftaa dhogsoo waakan wiilkayga aniga wiilo joog waaye ameerika ayuu iga aaday laakiin isaga wuuba ogay afarta sine ciyoo seexanaysee saq dhexe habeennimo muxuu iisoo wacaayaane waakana ka gudub gabadheedii jarman ayay iska aaday wiilkaygana ameerikuu aaday aniga meeshaan wax igu ogaanaya maleh maxaa dhaceed anaga ayaa kugu ogaanayn anagaana kula joogayno gabdhihiidii ka horeeya kolleejka dhiganaya saanay dhahaayeen laakiin maxaa dhacayee waxbarashad markii dhambe waa iga wada tageen idinkana sidoo kaleente aad iiga tegaysaan markiina may isdiyaariya hadda aan quraacano dhaqsada waqtigii kolleejka wax yar ayaa ka dhiman halow manjid batata badda maanta barwaaqa waayaan ku dhahay bocorta agtee joogta waa yaabaysaa 2000 awan waya anigana wax ku egleh waddaa lagu arko war anigaba mid cajiib ayaan arkay mashini gubta ayaa la yidhaahdaa soo ogow Sometimes some people get me wrong. Something I say no time. Hello. Yo. Yo. Hadan yo yo. Bis ma anta. Ha wa ogay aniga. Subax kasta bas tajada ma laga waayo bisad sugta. Bas ka ariirigis shinkis. Dhibkis maxaa ku dhibtay? iska dhaaf laakiin waa uraayan dad uraaya iska soo koraa waa ogtahay aniga waxaan rabaa kaali arag agresiita kala jeeda qof ku soceyso soo adeegayso meel kasta tegayso dalsan smitis inaad tegtidaan rabaa kaali arag toorta saalax cunaayo gacantiisa ku subi inaad cuntid kaali arag tufaaxii dalsan maaragta kusu macaan yahay isu gaduudan yahay meeshaan rabaa inaad kasoo adeegaysid herkas waa gaari kartaa wax saas makuu qaadayso wax saas bis hool yar la fulisa nahoshaas yar markay fulisid kadib adaaba lagu gaarinin dadka dhankaasoo daba ordaayaan kaali araga naki waxbaa ka cabsanay anaa joogaasi way ani maxaan u noolahay fiir macanta waxaas hadda aan soo sheegay dhan waa heli kartaa adiga laakiin hool yaraa qabinaysaa hooshaas yar haddii qabatid wax walba ku ayaa ka cabsanay adi shirkad qofkaa celiyahay male anaa jooga wala soo dhaweeya hadda adreskay horeya telefoonkayga 9899 haddana 99 hal sideed le ku jiraa inta kale 99 aad iska tiriyay ataliyi rabtid iska wad bay abay akola ii soo gali dadaa soo tuugsashaa lahaya umada hello bocro belrafet street police station laisku imaada la sheegohaya ha anaa kuu naqa belrafet street police station meeshaa bajaq joogta hoy hortako gabartaan ma arkino gabarkii khatarsan waaba waayiba aniga inay khatar tahayna se ku ogaada makase maanta adeeba saldhigka ku keentay gabartaan gabartaan xafaxafa waayaan ku leeyay khatar waaye gabartaan gacanta inaan ku soo dhigna waaye se yeele makase gabartaan jacaalad ku shukaamiyee jacaal makid ku shukaamaysidna ma arkino oo macdanta aad ka dhuuqdid kadibna jacaal iyo afmacaan ma arkino aad ku diraysaa xafaxafa ma ahoo hooy
adigana koob aanaa dartiis ayaad waxaad iga faalloonaysaa wixii loo beledka jooga khaabba ma lihid adiga anaa iska dhaaf malaayga noocna maqaalna ayaa lagu dabaa noocna shabaq malaayigan waa nooc kale loo daba anigun baa ka saaya hashaa ii sheega atahoy maxaa nin iskiiga dhigaysaa naaga anle buu ku soo shukaamiyaaye yaa ku soo dhiibeyne ninko weligii arkina in soo dhiibi o haye qolkayga iyuu gudbiya abooy jaantani fiorana lii soo dhiibe yaa soo dhiibeyne ninko ebadkii arkin ho fioran liu kaa soo dhiibay jandani xafladaada miya maya frantigliskaaga miya maya qof baa igu cayaaraaya aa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 a
sekurit ayaan ahaan jirin qofkana waan ogaaday dukaanka fiyoorayaasha ayaan weydiiyey yaa waay laakiin rishina wax kula hadlaya ha waa asiga naftirkiisa ma ku waxaa yare iyo walan bal maxaad akhbaarihaysaa ya maya arrinta waxaan kaala hadlaya oo maya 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 fiiri dhegeysa aniga cayaar igamaa kaftan igama waxaan ku sheegay run ay ahaayeen ha soo gudub soo gal ya mukaan fiiray kaas waan ogaa aniga wax raalla adiga tuurishii ma raadinayn soo gal waa lahelaa rishi fadhiisa ya ma sagaashan hey maxaa ku tiri marka adigana weligaa misbedelays dhibkan waa kuu ogay mar labaad ma ku balaniye he fadhiisa baa fadhiisa min fadlan kusii gadaashaadu yaalla ya sasadin adigan cadowtinimo iska dhar wiilka masaakiin waa sasa ugelin waa ku baryaa ya fiiri anaa soo dhiibo fiyoorayaasha baaye ha okay hol muhiima iso baxay waxyar anaa ku soo waaya mar kale ya laakiin fiyoorayaasha sidaa u badan maxaad iigu soo dhiibtay oo micnaha midaan ku weydiinayaa kamakaashi isha kana makaashi ha very good okay kana bal iga waran makaashi isagana muraayada maya muraayada maaha gabadha ka dhex muuqata aniga waaye no adiga maaha okay alxaasil aniga kaas waan ka helay sas darteed waan soo iibsaday kanna waan ka helay waana soo iibsaday hadda marka middan ayaan ka helaye sidaan waxyeelaa ila tali waxaan diyaar u ahay sukaa su-aalan adiga weli sheekada ma dhammaysan iga dhegayso afar buwaan ku ogolaa aniga cash jack saaxiibtinimo iyo hadiyada midaad jeceshaa hadiyaadeed qurux badan taa baayo ka gudub waxaan ku weydiinayaa noocaad ka cabtaa khamrada shambeyna wiskia mase drygin inta waad ka helaysaa gurigeyga midan ku soo qabtaa adiga qaladii adiga fahamsantahay gabdhaha noocaad u malaysid aniga maihi kam shufnaa maraakiib macadallaa hoori war hadha adiga naftirkaaga ismuunayn aniga wax badan ma ila joogaysid waxaan rabaanay adiga hal habeen oo keliya heshiiskeenna uu ku ekaada hal habeen oo keliya marka adiga soo fikir kun jeer xataa ka soo fikir laakiin jawaabtaadu waa inay ha oo keliya ahaatahaye haddii aan jiida lacala wareede lacagtaada gabdhaha qaar way kuu iibin kartaa laakiin aniga gabar suuq joogta oo liibinaaya ma ihi iska kaylow waan kaa tegay waan kaa tegay hadda may leedahay waan ku soo noqonaa adoo dhiisan ku tusaa maxaa yeelay dheh waxaan ku muujinayaa ilaa iyo heer adiga oo raalli asrarteed aan kaa kor arko ood adiga afkaada iigu yeeratid weliba ma suurtagelaysa taas nothing is impossible waxaanan suurtagelin dunidan ma laha qoftaan u farataagana balaayo faratagti saw gacali sideedii eedo noo sheekey ha noo sheekey eedo sugsug sheeko qosol aan idiin sheegayay sheeko qosol naga dhaafa laakiin sheeko qosol ma idiin sheegaaedo noo sheegno sheeko rekoor minisin horta idinka ha
rikoorka soo qabo waa kan sheekoo nagu soo maqsayso oo adiga ku qoslay sidaan ku tusinayaa aniga ha waa kan waa ku qoslay waa ku farxaysaa dhegaysa marka hore geli bilcajalka hay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada kaalay si maada jaandane wa salaame magacaygu waa mohan marar badan ayaa isku dayay inaan kula kulmo balse xisho darteed ayaan kula kulmi waayay balse waxaan hubaa hal jeer haddii aan kula kulmo inaan yeelanayo karti iyo awood midteeda kale waxaan kuu sheegayaa nolosha inaan kalsoonideeda beelay waayo nolosha aad bay iga hortimid xataa waxaan isku dayay inaan nolosha isdhaafsiyo balse waan awoodi waayo shaandine anigoo isku khasan oo isku reersan waxaan rajo nolosha ka yeesha habeen adiga aad masrax ka qubaynaysa wuxuuna habeenka lagu gudoonsiinayay koobka quruxda habeenkaasna waxaa tidhi nin kasta guushiisa waxaa ka dambeeya dumar markaas kadib aniga nolosha aad baan u jeclaaday waxaan ogaaday nolosha inay kula wadi karto dumar marka waa ku baryaa shaandane nolosha rajo weyn ayaan ka lahaaday adigana niyad ha iga dirin marka shaandane waxaan ka cabsanayaa berito galabtii inaad igu timaad dhismaha lagu magacaabo indian gate shaandane nolosheeda waa gudcor caddana ma walahaba gudcurka sidiisaba cadda ayaa ka dambayso gudcurka uu dhammaanayaa daqiiqad gudaheeda waxay la noqotay arday galaas fadhiyinaahe adigana macnaha ay tahay duqa dambaq ma ku dhawee dab iska baarba iga raali noqo sigaar ma cabo maay raali aaba bishi mushaarkay waxaa weeye 15,000 maalinkii haddii aan 150 baakad sigaar aan ka bixiyo aniga wax lacag ah iyo ma harayo run ahaantii 7,000 bishi ayaan aabee u dhibaa 3,000 gabadha walaashay arooskeeda ayaa meel lagu dhigaa wax harana aniga ayaa isticmaala middeeda kale waxaa wayaaba dadkan 150 baaka sigaar way kala baxayaan 5 tarakh ku weybiyaan ma awoodayaan jaandine nolosha hadii aan wax kaa weydiiyo aabbaha sida ayuu gurigiina u masruufaa aabbahe ma noola aniga alora hooyada ayaa shirkad ka shaqayso maaha maya hooyana ma shaqayso walaalkaa ma shirkad ka shaqeeya walaalna maba ila dhalanin ba aniga gabar yaraa ila dhalato aniga yar waaye gurigiina sidee u masruuftaan aabbahe magdhowgiis ilaa hadda ayaan cunaa wax kale ma haysano ka gudad cajalkaagi wuu isoo gaaray codkaagii aad soo duubtayna waan ka helay aniga aad bay ii qadarisay waa fiicanta haddii aad jirto qof codkayga gaashay midteeda kale jaandane waxaan waa nolosheeda haddii aad ku soo birto ama ila qibsad nolosha inaan guul weyn ka gaaray aan heer gaaray ana ilaahay hadda hadalkaaga ma fahmin laakiinse wax walba annaga way naga amar sareeyaan ee adiga dadaal oo keliya ayaa lagaaga baahan yahay iska dadaal si kastoon aan u dadaalay ilaahay hadda ima muuqato nolosheeda habkay uga iftiimi lahayd waan la ahay mugtayay ku jirtaa oo waan dahay guriga ayaan aadayaa mar kale soo kulmi mayn labadeena ya ka gudub waad fasaxan tahay shaandane ubaxan adigaan kugu talagalay maadsanid adigaa mudo bye bye ma kaa qaaday goormay imaaday mar horaan imaaday bas waxaan isdhahay gabadha way cayaaraysaa cayaartaa ka kasan marka sidaa darteed xaggaan iska fadhiyay ha adiga meel kalead wax ka gaadaysa miya ninkaan mohana dhahaa saaxiibkee waay gabdhaha saaxiibbaday waan ku silaanay ma socona hadda ana keen gabdho hays masiyeena soo baxa saaxiibayaal maya waa iska baashaalaynaa saaskeen soo bax wax daalanaad u egtahay maxaa dhacay haa jaandane wax kale maaha xalay hurdadeeda ma fiicnayn qalqalooc ayaa ku jira yah
ha waxa weeye rio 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 ah ha ha xale adan adan ku wariyood mar riyad igu maanaysa mar waa tigetegeysa mar waa igu maanaysa mar waa tigetegeysa fahm kugu shakeeya ha sameynayo waayo aniga ninkii gursanayo waxaan rabaa inaan marka hore jeclaado ninkaasna adiga waad noqon kartaa mahadsanid
لكن هدام بس قرسنينو وانا هويدي امر كسوقاتا هدي هويدي ايكا ديدو وجعلك اقرب بيهينه اذيقا ايان كوغو ايا لسعو ما سنت لكن واحدو قاتا اني اذيقا هدي انكالو دونو دنبيقاس انات اذيقا لاذهي اذيقا ايا لدنبيقاس ما سنت احي وطاس حتى ما يقوم ان نقيس انا اذيقا ما يشاتا اقرا لنقو اني اذيقا انكالو قونا لقام يابو وايو adiga tii aan ku hayo nolosha ma yeyno rais laantaada ma noolaan karo waa balan adan kula jiraa very good maxsanid sidee tahay ugu sabaxda hoosh waa hagaajis aad iyo aad doonaysantahay maxsanid mudane waa maxsantahay waa maxsanahay soo ma saddex qalad ayaa ku jirta ya sidee maxaa dhacay jacayl ayaa ku galay aan malaynayaa soo ma jacayl miyaa ku hayaa adiga maxaa saddex qalad ayaa sameysay may jacayl ma hayo maya haddayna dus jacayl ku hay lahayn sanad ma aadan samayn lahayn waxway dhibku wax ku keenaya jacayl faqri galama fududa maskaxdaada maskaxdaadana waxay ku maqan tahay gabadhaad jeceshahay aniga wax maan qaldaa may dhahay sababta keenaysa maxay tahay aniga wax aan jeclaada waan iibsadaa waan ka dhargaa kadibna maskaxdeeda waan ka saaraa waan iska iloobaa laakiin adigu waa isku mashquulinaysaa ma soo geli karaa mudan soo gal amar ma cabaysaa may maxsan waqsalaam mudan waa kaa qaada hey mudana faylkan khalad waaye bee maxaa waaye wax la iska soo geirta muxuu ku qalday adigoo xisaabta dejinnad iska soo saxiixda sid rabtidoodu saxiixda waa bixi kartaa adiga mudan hadda waxaad tiri waxaan jeclaada aniga waan soo ibsadaa markaa ka dhigan waa tuura marka seef qal doonta aad nabad bixi kartaa naftarkaaga soco aniga qaladka ma lihi baayo ha ii gefin khaladka aniga ma lihi baabuurkan markuu adiga ku arkay kas u soo jeeray maxaa yeele qalbiga wax ku jiro dhanayo ogyahay baabuurkan baabuur caqli leh waa alxasil aniga maxaa rataa aniga labadan maalmood khalad weyn ayaan isku arkay shirarka muhiimka ahay waan kaabsaama feelal khaldana saxiixooya waxaan samaynaya xataa ma aqaane marka khaladaadkaas ee waxaan rabaa inaan saxo adigana ha oo keliya ha oo keliya ka sugaya ma dhigi kartaa aniga hore ayaan kuugu sheegay waxaan ku yiri lacagtaada waxaad tiri lacagtaada mr rishi obray gabdhaha qaar waad ku iibsan kartaa laakiin aniga ma i helaysid si ka ilow sisidi tiri laakiin waad ku khaldanay taas alxasil khaladka aan saxno ha haddaada dhahdid waan ku cashigaynaya aniga kaal ani maxaa ii murjin oo saaray shabaq ayaan dhiganayaa maqaalinta haddii aad soo geli weyso inaan shabaq dhigto waan ku qasbanaya macnaha waa fahamtano marka ha ila yaabin dadaal ayaan wadaa hal shabaq iska dhaafe shan shabaq keenso waxbiiga maqaalaysid ukaada adiga halo waa shirkadda riishi mohan ma la hadli karaa yaa tahay adiga jandre fuk waxyar halo halo mahu waa jandane halo jandane ii baran hooyo ayaa gobolka waraaqayga soo dirtay isla maanta waan baxaya aniga wax dhibi maa jiro may wax dhibi ma jiraan maantaan baxaa laakiin anigaa ku soo wacaayo isla maanta waay ha iloobaya may maku iloobay maanta haddaan kaasu gaaro waa beri ayaan ku soo wacaaya okay bye bye aniga maxaa laygu yara waraaq la iigu soo dirayne buuja ha hooyo jikada gale basasii wax dhan jarjar ahay laakiinse ani sababta laygu wacay maxay tahay ii sheega bal ditoor sheekar ma taqaanaa kee waay ditoorkaas ditoorkii adiga tiifooga kaa daaweynayayne haa laakiin maxaa ku dhacayne waxba ma ku dhicin guur ayuu kaa rabaa adiga laakiinse aniga hadda guur diyaaroo miihiye maxaa dhacay nin maa jecesha adiga nin ma jecli laakiin qof ayaan ballan ka qaaday waxaana yidhi hooyadii hadday ogolaato waan isguursanaynaa aniga maya ayaan dhahay laakiinse aniga ballantii aan qaaday maxaa u dambeyn doonta hooyo ii sheeg bal
laakiin ani hadalkayga si fiican u dhageyso. Dhakhtarka wax shuruuda ma u wato. Guurka xataa arooska isagaa bixinaa wax walba oo ku kaco isaga ayaa dhiibaayo. Haddii adigaa guursatay walaashaa ka yar waa la meherinayaa. Haa gabadhayda, hadalkayga si fiican u dhageysa adiga. Alloor, hadday saas tahay walaashay iska aroosiya, ani nolosheeda isku dhibina, aniga ayaa nolosheeda dhisanaayo. Gabadhayda adiga ma ogtahay aabbihii suu u dhinta, aniga ayaa noloshiin heerkan soo gaarsiiyey. Adigana waxay leedahay nolosheeda ha iga warwalin. Weliba waxaa guursanaysaa nina aniga aqoon aan u lahayn, waxaadna ileedahay hana iga walwalin miya. Gabadhayda sabama tihid adiga, maxaan kaaga walwali waayene? Oo kaale, doctorka miyaan aqoon u lahay aniga? Adiga yaraantaad ilaa haddeertaan waad af adag tahay. aniga hadalkaa igu soo celinin. Laakiin haddaa hadalkaaga yeel qof fiican ahay soo maha. Jandani! Hooyo, keen bal khudaartaan aan jarjare. Buuja, adiga gabar fiican baad iska dhigtay sida walaashaa oo kaleeto. Ha iga fikirin dhaano noloshaada, anigana wasikafi ayaan ku noolaa. Adigana nin maa ballanka qaadid adla fakatid. labadayna buuq maa iga qaadaan, ani si raaxala ayaan ku dhimanaya. Haa gabadhayda, hadalkaas aniga ayaa ku dhahay. Hooyo, inaad guurisida artaa lacagna maysid, soo dhibkada. taas maaha. Haa, wiilkii guursanayana lacag iguma xujeynayo. ogow adiga saas wii guursanaa. haye, soo ma maqlin. walaashaa hadalka ay ku hadlayso, hadduu tutoorka guursanin, lacagtii oo tutoorkaa ballanqaada meelaysid adigane. sidaan ayaad ku joogaysaa. hoy, anaa shaqaynaayo. anaga waqti ma haysano tutoorka. waqti ayaan ballanka qaada. ballantina waa isbuuc gudaheeda. laba beri ilaa saddex beri fursad siiya. halo, waa shirkadda Rishi. mohan ma la hadli karaane? yaa waaye adiga. Chandani, wax yarsug. mohan, maxaa rabtayna adiga? maya, telefoon muhiimaan sugaya. ma ii soo dhacay? maya, weli telefoonku waa muhiima. okay, hadduu soo dhaco ii soo sheega. waayahay. fiir mohan, shaleema ma ii raacaysaane? caawa, maya, mar kale. waayahay. dhegeyso, waan ka soo waayay xafiiska, markuu imaada aniga ayaa kuugu sheegaya. okay, laakiin lambarkayga iga qor. waayahay, wax yarsu ku qalin ayaan soo qaadanayaa. hay soo dee. laba eber hal. haa, shan lix saddex sagaal siddeed afar. waayahay, aniga ayaa siinaayo. bye. halo, waa shirkadda Rishi. mohan ma loo hadli karaane? yaa tahay adiga? Jandani. Jandani, aniga mar hore ayaan u sheegay, mar walba xataa waan soo xusuusiyaa. wuxuuna leeyahay aniga biisi ayaan ahay, aniga ayaa u diraayo. marka maxaan kuu suubiyaa? wax walba waan soo xusuusiyaa aniga. arooska diyaar ayaanu ahay, weliba dooqayga maaha. adiga dooqaaga darta ayaan u galayaa.
كو لابا صدح هاي بلا هاي نصر بلا وايكن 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 انا خالي انا كذا شغل تاقنا وايكن وادي السلامي وكا خادني وحدي وجنا جاندني قبل ما كسول عبتي قبل ما كسول عبتي ساني افر مريني تلفون كو صدرتي وحانا الله داي المصر مره هو بيسي ها مره هو بيسي وهي عيال ولي ايضا مصر الله خلصه ها ما نسوي نخلصه محايا الله وابلا روسه يعني نال سيا هذا ها نال القدري هاي صاحبي ها ايوه ما بقي ما هي واحد من جراوي قلت واحد جري انا وغازو قولك وقورنا وابريتو تعال ادك هو عياري سنانيك عروس شاندني هدو بريه ادك قبل كنا جفتان يلو بحنا ها انا ما طلع لي على ما بحال انا بريسا وادو يو يو هاك الحاصل هذا كان شيء جاي هدا يصبع سمع ها ان اد اديك صدح قرادو اذا بجوق سميسي جايلك قول مره نقول حتى ما هيك جايلي ما قلنا لكن هذا هذا البرنامج ايوه يلا واحد القريه ما له اوكي كيف قلت بس واحد البلاتس من كرتا اديقا حره لكن انا صاحب كما دام انا قرب السداد اديقا بانتا يشك لعك مية دونيس انا مكسيه مسا وحابك اللي بعدان اديقا بانتا يشك هذا وقت ما يسنا وقت ايات ايونا وقابين هاي قبل اسنا سيخل دانا يوحلو قد ادعي هذا انا انك لا يلو بدربا هذا الكمان تونا كنا كل صوريجنا وحدنا تاك هذا المحسم يا ما مظنة أنا جو حندوني قبل كنا أنا هذا هاي قبل سؤال هذا كنا أنا كنا هي وحدوني سا قبل سنا أو وحدوني سا قبل ده أنا كنا كوكينو ها وان قرتي أنا وحدوني سا إنا صوب بابو ها وان كوكينو أوكي وان سمين كرتاس وان اول اينا سمين وان سمين ايا لكن متى ينكفر عسنا ايا وان مركو قريسي وان اخبشت ان صاحبك اي قرمنا دو ايدي سيد مركا ديار ايا ناحي وان سمين ايا تاس قبل نسي ياتا ميش اي كرتا وان تخانا مضان قبل اس ايا انا ما اخانو ها الورا قروب كي اقمي هذه جروب كي قلتها هذيك مو كون في عيسى سكوخ سهرين ما يمضل هذا كون محسوس حتى دي انت فقنا او قروح ذا ما يستطع هاتي كلها تسمع ها قروح بضا يا جوكتي ماشي قبل بضا يا شو قروح بضا ما يا قبل هاتو لانكم هاتلاي وحنك هاتلاي يا ان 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 شاندني هذه قبل ها ها خصب وين تبت المحل هذه قدامه من يهوه كره تي او تي كقول لي سنة سما ما يعرف ما كان دني ما حس سكر أنا وحس مته لكن وقولست ها وقولست وقولست صح قطرة تاني توقع هو في عيا قبل إنه يقرب أنت هذه نقول رياق توقع هذا صح وحنا كل قبلنا هك عبسن وحل قال حلف المرور تسكفوا قيل لها أن إذا يسحب أذيك وحن كويرا هذا وحن كويرا هذا ها أنا تقبل ورقد وخريسة وحكى لنا أنا مرحبا ما تقول لي ست أذينا ما سن أوكي ما سن see you again أوكي باي أمبر ما سن أدي أخرج بنت عوضة ها ها هاي قبل يوم حاسو قيسي أرأس كوي من دياري يا وصلنا قناع يعني إس دياري يا محاسو قيسي أنا ذنك Thank you.
keenay. Chandini. Mahaway. Warqad. Warqad ma hadii soo qortay laakiin. Maya aniga kuma soo qoran. Waa ku soo qoray qofka adiga balanta aad qaaday markii hore. Jaceel kaaga. Ayaa ku soo qoray. Runtii wuxuu leeyahay gacadi soo aniga markii hore ma ogeyn. Balse arooskaaga dib ayaan ka maqlay. Anigu waxaan ahay qofka adiga wadada tusan aad tusday. Weli waxaan ahay ninkii khayr mas-uulka ahaa. Hadda wada keliya oo ayaa furan waxay tahay inaan isdilo. Adiga oo keliya ayaa badbaadin kara. Haddii aad doonayso inaad badbaadiso, gaarigii wuxuu taagan yahay guriga arooska dhacay albaabkiisa. Waa gaari aad iima waa mahan oo soo qorwaqad. Adam Asmina, no shakbal. Iska jajjax waraaqda. No. Warqadda kaliya haddii ay markii hore kugu soo dhici lahayd waxaa rabtid aad samayn kari lahayd. Balse hadda warqadda aniga ayay ugu soo dhacday xaqiiqa haddana
wax la sameynayo oo waxaan aniga raali ka noqonayaa. Marka mid ayaan ku qadarinayaa maan arrimihiisa mar hore ayaad ila socodsiisay. Marka aniga may gursanaysni hadda. Aniga waxaan ahay nin dhakhtar, waxaan waajib u ah ninkaas inaan badbaadiyo. Aniga farxad waan haystaa, wax iga maqan malaha, waan dhaqmooya. Bas maan farxad weyn ayaa ka maqan, farxaddaasna waa adiga. Aniga haddii adiga aan kuwa wixii soo gaari lahaa ka daran ayaa maan soo gaaray. Laakiin micnaha ninkaas ma inaan gursadaan meeshan iskaga cararaane. Waxaan ku dhihi lahaa aroos wanaagsan. Laakiin adiga adigana maya maya aniga aniga macno ma leh aniga ha ha walaasha gabadha kulaata ayaan gursanay aniga. Marka orta siibo orta u tag bawla kusii soco soco soco. No. Soc soc. Fiiri. Wax walba hooyo la socodsiiyey. Ma fahmaysaa intaada been? Hay, waa la socodsiinayaa. Okay, soc. Fiiri. Laakiin wax walba hooyo dala socodsiiso maahan. Hadhowd waad weynaysaa. Soo maahan. Haa, laakiin maxaa sameeyahay? Waxbaa sameyn. Ot, siiba adiga. Aniga waxba sameynaya orda. No. Tasa sameyn. Ot, tasa. Soc soc. Bye. Ciao. waad qoslaysaa adiga macasimad qabtaa. Aniga waxaan ku tashanaya markaad aragtid inaad cararaysid oo anigana aan ku bursanaya. Maxsanaysidni adiga maya sababtoo adigoo amar iga qaadan korkayga ma taaban kartid. Waa amarkaasi amar ma tiri amar haddaan kaa qaadanay horey aan ku weydiistay hadda maba iga kaa hayso ma fahamti. Laakiin waxaan ku sheegayaa maanta waxaan ugu talagalay cashar aada weliga iloobin inaan kuu qoro. صباح بنانك وحنكون شيء يا عاوة هل كان إن أي نرول أسبك هذا بلا بنيس أديك أنا كان نرول أسبك هذا عاوة إيه بلا بنيس أديك أن نرول شهر عاوة يا دمانيس قبل كيسي هذا آياته ونقول يا أخي أديات قطر صفع نقل يقول لي ماذا تفكر إيسا؟
gal guriga orod maxaad kaabsane geesadaata gal aabo hadalka inaad fahanta isku day lacag darteed haddii aan gabru guursado hadhow dhib mooye wax faa'iidaha ma kala kulmaayo aabo laakiin adiga lacagta naagta adkeenta laga helayo walaasha ayaa dhaday nin loogu raadinayaa wiilkayga hay wax fahamsii aqaadnay wax fahamsii kariy wiilkayga aabbaha hadalkiisa waa run aniga gurigan markaan soo galaya lacag iyo dahab iyo wax walba aan watay gurigaanaana ku kala furdaamiyey adigana naagtaa guursanaysa lacag ayaa looga baahan yahay oo walaashaa lagu guuriyo aabo wax walba aan sameeya fursad siiya anaan shaqaynaya oo lacag sodhow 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 kale yawaay sodhow hooy aabo qofta jandani wey oo saan meeba hadda ciddeeda uga timidba gabadhaa no waa loo duceeyey beelo gabdhaha saanu kula mid noqdaan kaale ha braawo braawo caligo waa iska socda kaala adiga maxaa tahayne reerkaaga saan may kugu soo daystan wareed annagaba gabdha ayaa nahay guryahanana waan joognaa ad walaalkee maxaa u murjine aabsuubryaaamswaryaaigala hadlin gabartoore waryaa kaale annaga gabar faqiir aanoo keenaysaa miya oshiid ah naag lacag la ayaa hadda kor ku soo doonatay yah markaasa adiga keenaysaa midaan oo dilaceeda leh wadato maxaa laga dheefa wariya intee lacag laga keena walaashaa loo guuriyey idhigeyso banaankeytaa aado oon wax soo sameeya lacag ma keenaa waalidkaa ma siyaasi walaashaa loo guuriyo oon ani adiina isku helno waxaa raba ma soo sameeyaa wax yarba ha noqotee maya waa ku baryaa waa ku baryaa jaandani aabo aabo waa ku baryaa weligay aniga weligay wax kaama cusan yaraantii xataa wax kaama cusan waa ku baryaa halkaa mar codsigayga yeel wiilkayga yaakhi hal mar weligiis wax kama cusan hadda uga cusanaa muu didi kare wuxuu rabana ma u samayn karo marka adiga la hadal wax fahamsi idhigeysa maya aniga boobale miihi oo aabbaha aad ka baryaysid qofnool ayaan ahay siday kaa noqotay adiga maya maya shaandani aniga wax kale marab adiga ayaan ku rabaa aabbe hadalkiisa fiirin adiga ayaan ku jeclay adiga haddaan ku waayo nolosha maxay igiilaal gacantaada hagacanteeda oo kaalaana balse waxaad ogaataa adiga keliya inaan ku rabo adigan ku jeclahay adigan ku rabaa kale waa salaamantiin meesha maxaa ka dhacaya hooy aabo badroonigay weeye waa salaamant aabo gabadhan jaandini isaga ayaa ii keenay adi ma rabtay aroose adiga anaga tabartayna maha ma ka bixi karnaa adila aroos adaa ku fiican mudane aabe hadalkiisa xumaan haa u arkin wuxuu ku hadlay i wixii kale ma kala yaqaan jaandini hay taaban marka hore ayaa kuu sheegay inaad korkayga taabanayn hay taaban kale se wax wadan sharaf dhac ayuu igu riday ninkahan sharaf dhac miya aha sidee wuxuu jira marka hore ila socodsiyabal xoogaa jiidaal nagnagaa jira abaar baa jirta gabadhana waxay u baan joog anigaa ka jawaabaaye adiga hadalkayga si fiican u maqal annaga gabar ayaa noo joogta waxaana rabnaa inuu reer shalafa noo guursadaan marka gabar adiga ahal habee soo haysatay sidee gurigeena loogu soo guurinayaa gabadhaydane yaa guursanaya ii sheeg bal middaas adiga ayaan ku weydiinayaa maan waalidintaa marka hore la socodsii marxaladaan gabadha ku keenay u sheeg bal aabo aniga gabadhan waa jeclahay aabo laanteeda ma noolan karo iska aroos wiilkayga annagana aan isdilno waa isdilayna maxaa kaloo suubanaa ha ninkayga aabo aabo waku baryaa gabadhan meeshaad ka keentay celi mohan say la hadlaysaa maya jaandinii darteed reerkayga uma laynaya aniga oo adiga ma moogtahay jaandini meesha aan ka keenay ayadoo guurkeeda uu diyaar yahay ayaan kasoo boobay marka xaggee ku laabanaysaa reerkeeda wejiga horeya ma lahan gabadha marka xaggee joogaysaa maya hasoo roosoona annagana waa silaynaa nakeen riishi aan isaga tagna meesha waa ku barya iga wad meesha
Okay, gurigaaga ayaan ku celinayaa. Gurigeena hadii aanu laabto walaashay arooskeeda ma dhacaayo. Gurigeena hadii aanu laabno marka sidee u aragtaa? Bal sideen ugu laabtaa asxaabteeda. Arooskayga waa ay ka soo qayb galeen, wuji aan ka hortagana ma lihi. Qof ceebaysan ayaan agtooda ka ahay. Hal meel oo kaliya dhiman. Waa laga yaabaa adiga inaadan jeclaan meeshaas, laakiin gurigayga meeshaas nagadaa ma fiicnaa. Marxaladda hadday islaan noqotay waxaa ku ran waxaabi aan hore ku soo yiri inaad adiga qalbigaaga ka saarto. Anigana hadaladaad igula hadashay mar hore ayaan biskii loowey mid ma kuu sheegaa. Aniga weligay qof dhibu maana geysan, waxaan raalli kahayna kumaana samayn. Haddana adan xumaatu arkin gurigayga waxaan kaaga ballan qaadayaa wax adigaa dhibsanays inaan ku dhihi doonin. Markuu ku baryaa adsiga aniga aqbal, hadday kale waxaan noqonayaa nin xun adiga dhibaata ku geysta. Waa aab sad wax muudaysad ma aha. Gabadhan waa gaban masaakiina dhib ayaa gaaray arooskeeda ayaa baaqday. Baaqashada arooskaasna aniga ayaa mas-uul ka ahaa aabe. Marka maadaama meel kale oo u hoyn karta aysan jirin, waxaan kaa codsanaa inay caawa annaga nala bariso gurigeenna. Intaas iga aqbal. Kamle. Haa mudane. Kaale, martidan wad qolka martida geey. Waxay u baahatana waa inaad siidaa. Okay. Martida si fiican u soo riyaa. Nakeen. Soo. Gudub. Aabe. Ahdiyadee maadsantay. Wiilkii. Wiligaa gabdhaha adiga ayaa garab uga baanaa jiray. Balse waa markii igu horreysay oo adiga gabar miskiin aad garab siinayso. Rumaantii horay been ma igu sheegi jirin. Sidaa jeclahana hadda been ma ii sheegaysa. Habe wanaagsan aabe. Wanaagsan. maama wax maku sheegay haddii dood wax ii sheegeen shib inaanka dhawa ku qasbanaha haddana waa kaa sheeri. Gisham, waad baxaysaa gabadhaas martida qolkeeda tegeysa ayadaad waxaad weydiinaysaa waxay u baahan tahay waa inaad u karid yen eer naga sheegaya ord. Gurigan guri yaabla waay wiilka lix saacood maana gabaro keensana adagana wuxuu leeyahy gabadhii guriga martida gey weliba waxay rabtasi wax mamacasay gurigan firi dhegeyso adiga haddaad wax sheegaysa wejigay ka sheeg ilaa santa ceeb weyaan. Annaga caado waxaanu leenahay martida in aan soo dhaweyn. Sax waay maxaan ku yidhi annaga caado waxaan leenahay martida aan soo dhaweyn. Hawshaad qabso intaaaalka martida. Thank you.
xaaladaada caafimaad ka waran? Waan fiicanahay, maadsanid. May fariisi fadlan. Maamay way iska taagnaanaa. What news? Kooxdeena cricketkan waxaan kala yaaba khaladkood weligood ma saxayaan. Aniga subaxna xafiiskan aadayaa, ahwaan soo noqonaya. Wax walba oo aad u baahdi dadkan kaala balmad weydiisanaysaa, cidna ka xishoon maystana kaala balma, ya? Guriga waa gurigaadi. Haddaad filin rabtid inaad fiirsatid, video roomka waa qolka koowaad qaybta sare, bashiinadan xaggay ku taallaa. Maya, bashiinada dhinacaanay ku taallaa, dhinacaan. Cidna ka hebeysan, guriga waa gurigaaga maamulo. Haddii wax dhiba aad la kulantidna aniga iyo lasu xiriirsa toosa, waxaan ku siinayaa nambarka GSM-kayga, waa kanaha. Okay. Bye. Bye-bye. Chandani, ka waran haddii aad college-ka dib isaga laabatid, waxbarasho kulli baa ku anfacaysahay. Maya, college-ka inaan ku laabto diyaar umaya anigi saacada. Ma doonaysid? Inaan shaqaysta ayaan rabaa. Bravo, waxaad doonaysaa inaad lugaha ku istaagto, way fiican tahay. Rishi, aniga waxaan rabaa hostel inaan dego. Maxaa kuu kalifaya? Waxaad hostel ka helaysid, gurigan baad ka heli kartaa. Mase? Mase, aniga ayaad iga cabsanaysaa, oo waxaad ka cabsanaysaa inaan... Maya, maya, hadalka saas maaha. Anigaaba hadalkaaga adiga go'aan ka gaaray. Oo maxaa? Waxaan ogaaday gabdhaha xun inaad si xun ula dhaqmi jirtay gabdhaha fiicanna si fiican inaad ula dhaqantid, taas ayaan maanta ii caddaatay. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Madana ku filan. Assalamu alaykum. Wanaagsan. Wanaagsan. Wa ku salaam adiga boon ka qaaday. Mahan. Wanaagsan oo wacan. Subax waliga adiga ayaa dhiisid subax wanaagsan, laakiin maantood mashquulsantahay aan umalaynaya. Ya? Zaid mashquul. Waxaan kuweydiinaa. Xalay wixii aad samaysa wax lagii qasaday ahayn. Aniga waxaan barnay subaxnaa shaqada ka ceeriyo, laakiin waxaan fiirinaya mas-uuliyad dushaada saaran oo ah tan aabbaha, tan hooyada iyo gabadh walaashaa oo guurka sugaysa. Saas darteed shirkadeeda ku shaqay kartaan, laakiin saaxiibtinimada buuggeeda waad noo xiraysaa, ma fahamtay? Lacala markaad xafiiskayga soo gelaysan ma aragtay, marka hore ilidii soo garaaya. Sida hore dalaq ma soo dhihi kartid, okay? Hadda shaqayso. Salaam. Waa idinka qaaday. Fadhiisan. Idinka fadhiista. Horta ninkan leeba la dhahaa gacanyaraha badroonigayga waay. Awal ka hore, Riishi, ani soo xisaabin jiraa, laakiin whisky soo xisaabi. Waa dalaasha dowladda ma ku ogaa? Ninkan jagni madax khajaar allah. Koko waay marmar, laakiin guri khashis kariya koka. Laakiin kafay oo bella u kari maanta. Kafay bella isku keenay. Aha, waan ka helay kafaydiisa. Ya abbaay. Dowladda. Ninkaana daraawil kaani waay, maqtuu allah. Runwe. Ha, marmar arkay soo istaag koorda. May, macnaha aniga askari ahaan jiray. Xuduudka Shiinaan joogo, xuduudka Shiinaan waxa waa xogo indhada yaryar iyo mugta ayaga si ugu dhisiinaya. Ben fak xanuun ay leedahay markala leeyahay. Fadhiista. Fadhiista. Ya abbaay, fadhiista. gudud oo gees faqir Riishiya ku soo dhiibay. Runtii horta aniga khaladan ka fahamsanaay subaxdan wixii ka horeeya. Subaxdan arintaada Riishi adoogiisa ka hadlayeen si fiicanaana looga hadlay. Hadda waa kaa garbaxay mininka waay.
mahadsanid aydin macnaha heer shiixlowa ani aan ugu yanahay runtii riish xataa aniga ayaan suuqan u maleeya laakiin haddiis ba adigu keeni waa ku farxi ani nin xuma ah kamni haye kamni haye aawe jandani aawe jandani darjiinka ayay fadhidaa wax ma cuntaa fadhisa maxme wax waa cuntay laakiin murug saa'id ayaa ka muuqato murug ah ha cid wax cuntay maa jirta qof wax dhahday ma jirto iyada la iska murugsan mugu salaam shandani ha wa kaa qaaday mi ka qaaday ha muubta okay wajigaaga murugay iga muuqato waxba ma jiraan maya wajigaaga waa murugaysan yahay maxaa kugu dhacay shee kolaajkan aada shahaadaan ka doontay saaxiibadeen waa la kulmay saaxiibada mid ka mid ayaa hadal xun ku yiri si darteed ayaa adiga la murugaysantahay soo maaha ii sheeg okay murugta aniga hadda kaa fogeynaya maya tan ma ka wado caawa ayaa saaxiibkay xaflad qabaa marka waxaan rabaa xafladda sanadii raacdid haddii adiga goonstood raacaysa haddii aad diidin oo ku qasbanta inaad raacdid okay okay mahadsanid okay mahadmeek oodin soo noqonaya wey rishi saaxiibay maxaa dhacay oo soo daahday maxaa kugu dhacay maya soomaanan daahin ee idinka ayaa soo dhaqsaday saas miya gabadhan askin bar waa jandini ninka waa saaxiibkay iyo niki sicirkaas ayaa la yihahdaa basha wanaagsan qoftaan waa martideeda khaaska ah marti ah ya yes martideeda khaaska ah rishi hay makan excuse gabadhan askin bar waa jandini jandini gabadhan waa niki hallo hallo makan rishi yaakh waxaan yaaraynaaye maya caawa maya ma samayn kara yaraada noqon waxaan u malaynayaa rishi adiga si fiican in lagu helay waad daban tahay
ان قيمه قو امسا معناها وحان كودا ميقا يو ريش كسيا محاد كو هادلي ساني عديقا اموس اي لهادنين اي هادان كو لهادلا ماشا ريش انتو كسي انك بلا نفسي وحجران ايش ايقا بلا مدين ميقا ودا قيمه هادلين ويدينا بس وحكا لما انا ويدينا نيقا بس سيديا ورياء كمان سيخ ماذي سمها برياء ومرتيغ اعطي صديقا ورياء المحاوة هادي قنيو هل انا قيسا اقيم سلا خطر قف نور يا مسلم يا وريا إذا لا حكمنا أنا مرتب أستاهل هذي هذي كذا أنا يا كذا أنا مسلم كذا بس لا حكا وريا توقع الدين لكن لكن ريشي أنا مسلم كذا أن الريشي أوكو سلام مساح هاي سلام وريا سلام تعالى مرة مين شاندني walaalay aad yar wax ma wax dhacay wuxuusha waxna shisbi madoodan hatta ma yaqaanin dadka marsida sida loo dhaqmo khalad weyn ayay geysteen khaladka ayaga ma lahan yaa aniga ma la marka khaladka ha way hadda koor hooyada ama walaasha ama gabar sharaf leh meelahaas oo kale ma aanan tagin gabadh xun oo kaliya ayaa la tagi jirtay marka sidii ay malayaan khaladkaas la iga fasanayeen ayaga ان شاندني مر لبط اقرا النخ وراريشي ما حوى عاو قمر السنة ذو عبوس عاو هردد هي إيقوس لكن هردد قمر كان مور يستاقنا عبنا كو مديد أني لكن حد دافي ذو عبيسا عاف ما تكاقن ومفيعنا إسكدا قمر ذا واسائد هردد هي كبادنا يا أقوس وح ما فهمت هذي مدك على ولقي ولقي قف خف شرف كيس مالوغا ما أنا دحن لكن هاو أنا جاي شرف هم وين يقول هذي وكبر يأكل جينا هذا يربا ماشي نسكت كده هسكر أرد ليه تسي لكن قف كشرف درد يقول على وا أنا جا أنا جا خمر بعبل هذيك محاو عبل سايشك أبوس شرف درد أنا جا أكل يا هسكو كامل أنا جا ما يقول هذي أفكار واحد قتري ما إنه ذلك واحد تري وليك هاي مال شرف له موزن ولا شا مال شرف له موزن قبر في عنا وليك موزن ولا ليك ما انش علاه سنين هاي ذا مال شرف له موزن ما هو فر هذا ولا شيء له موزن لكن أنا تاس نصيبه مالين وهاي هاي اللي مني ولا لي ما مدرن واحد كلا في الصحة صوصو قبر شرف له أذيك الصاحب كل ما نغان كرتو مال أمه ولدت أنا كمر كهر ما أوجي قبر الطبيعة هذه إيه هذا وجهك لسه بحيرة مركا تنبيض أصلا أنا ما أتشيك ساريسا إيدي جيسو أوك بريا أوك بريا أنا كمركا سدان وكل وصف راسا مهد أكتيد أوصو دوان وهي هذا الحن أيام كو هذلا لخان حن وان ليها ما دام مرتي إيتا أيام كو احترامها هاي يصو دوان أنا كو وصف راسا إلا يهد بكنترول كي وأوجوها أنتو سنتقن أوك بريا إيقاتك أوك بريا هذا الكي أوك بريا سكي دان أوك بريا جاندني ليش يعني هذا الكي أكو محمان صاحب تان وانا يعني قلت مرتي أكلي كومي سولو فريس فالكال ستيب يورتا Thank you.
ريشي صباح وناسن. شاندني حالي هذا الحين أمام كيري. ما يا صاحب كيف أتالي؟ أنا صحتنا مو خلما تاسي أي سؤال. ما حد عي. أنا قف في عنا يا ذي لطهي. قف كفي عنا صاحب ولا سوى الله قديم كرا. هاي ما يقصكم. قبوحي. ها كبحنا شيك راس دنيا قدام فلو ما معصب حنك وهاي 2002 موبايل نمبر حتى وقت سخالي 234 هاي ما حجر هسه بناني الساعة ملكة حتى أنا درس سويت شوبس كبل مية تورت وضربية هديك أنا دامك يجيبيه الساعة مال هذا بس إنسان إن شاء الله أنكو هاي دريول نمان قلنا إذا تقوى كتجا هذا مو بناني وكده هي محا يا كين جوال يا مسكونت نسيبك يا خوان نسيبك افتفلح لحفلح يا نعلو بيا فين خولي بوت كت أمري حناجي سوي كود مخورة سه مش عن خير خير مقصود صار شندني سوي جنان أوكسلان دولي يا سوقي بلان ميا هوا بلان اه وشواتنا وحاربة دولي بس عباد كيس بناك انو اقوي ماديا وابوكوي مانا يا بلان مبحدي فيرسي دولي اما يقودا فير صاحب يقولان شاندنيا اروحي وارتي هل وجه اوكي اوكليا كان حمانت هذا نوحان ربعنا تصيب اعطي سمانا وجه سمانا مركا مركا بوقت بري ماشي نايمان هاتي صاحب كيف تهدر كي يقدري بلان ميا غادي سنة دمك بإيمانين مرحبا واسكباها اوكي وما صدها لكن واسكباها ما حي قربتها لكن محاوية I can go مايا او خيالة دي او دولي من الدلية خيالة دي يا خيالة انا عادي سنة دولي من الدلية او خيالة استوب غصبا انت صاحب اذا قد هذه يلا دميري سنة يقبلو واقعتي ايوت انا قو حرم التكنولوجيا الانترنت كيانو قد بنا تولينك تولينك شغل سيار متعذي أنا قتوله إنك شقي ديار ومئه. عجيب. أذى قتوله كي يبي بعض لا قتوله كشغل ماير. الله ياب. سبب تكنولوجيا دي ذكوا قرسين إن قتوله إنك. هدي أنا ذكوا تهدي ده. واتكو ما تصنت هاي ما تنك عتمي. لكن نسيب تره. نما ضغمت هاي دي. هلاو. قف كلا حيجي سو قدي. هاي ملك ما ماله صح. تولي كتم هذا إنك شغيدا ويديد إذا تولي كده أنا عليك بس وقت الكرة ها صفرس ما هاد سنت ها ما هاد سنت مستر شاندني قبتا حقبات كتمي دلهي
natiijooyinkaaga way wanaagsan yihiin. Teeda labaad, adiga waxbarashada dhammaysana ayaad ka baxday kolleejka, maxaa taa keenay? Barbalan familiyaara dartiis. Adigoo faamilka caawinaya dartiis ayaad shaqadan u soo raatay soomaa isu sidaaman? Maya, isku filaasha inaan gaar ayaan doonayaa. Mahadsanid. Mid aan ku weydiiyo xagga teknolojiyadda ilaa heerkee? Suban adiga, intan ayaan lagu filan. Adigu waa mahadsantaa banaanku baxa waxyar. Okay. Hobol shahaadadaadiina. Hallo. Qofka xigeen soo gudbi. Okay. Adiga gal. थारे रसिया वारी जावा रे दीवाना, रसिया वारी जावा रे दीवाना, दारू वाले ओ दीवाना, ओ जी मस्ताना, थारे रसिया वारी जावा रे दीवाना, रसिया वारी जावा रे दीवाना, दारू वाले नैन पे سلام رشي رشي تلفون دانا او جی او دیوانا او جی مستانا تھے تو وسکی ری بوتل لایا رے دیوانا وسکی ری بوتل لایا رے دیوانا ٹھیکرے کلال سے او جی او دیوانا او جی مستانا او جی او دیوانا او جی مستانا تھارے رسیا واری جاور دیوانا رسیا واری جاور دیوانا ہلو ریشی وانکو سلام محاد ٹریفک یی قبن ویسنے او قرح لیدے وا کا قاری ریشی ابی سنانی ریشی دیما محاد ایو وا بدن کو سگی محاد ٹریفک ما وا قرح بدن انی روحی ها وان دلیرا حتا باور وا قبا ها رومانتی انی وا کو دغا حدی ادی ارینت حقا اوکے کد دلیرا دان speedy ku socdaan lama gaaro hello hello wa mohan mohan ke monke kul kul mesi indian gate wakubariya chandani telephone ka digin chandani wano wahi mudahal bila inad shirkatna ad kishikhinis anigana awudu hamu yelun wahi anko ufiriyo mantana wa balishidhe tatkodan wano qiwi adhi kalikumisin hadan telephone hamu sodri inaad iski cafisi waan ka cafiyey runtaa ma cafisay ha
أنا جو حنوم لنا إن تي حناسين توكبري هالمر أذو أفيرنا وقع فيرة وانقع فيه أوكي ما سنت ما سنت أذكي نقوم على عليا لو بهيا تاس معنا وحوي أنا ذي إيلو سما مو كويلو بس دين كويلو بقى أوكي هرت هذا مين مانكرا مو كل شيء كيس نكرا ها وهذا مانكرتا وهاي ما سنت سلامي ان وين كان خاذي ان معمعان اسم قروعا ما سنت اوكي شاندني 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 هيا مسكوش انا كجرا هي وصباحا قيلة داف اوكي صباح وناكسن انا كل يوم الكهري وناكسن وعن هاي هاي شاندني واحد ربي قولي أستندها إن أنا أذا مرك ما راعيسا مكرا عاي مر أذيك واحد اللي ذا هي قبلها وأنا أحسن مودت هاد أذيك مرك عربنا مال قوة ودي دي ليسا راعتين كي قد يودي في كلمات كبرها دو قولي أنا أسكر لبك ما نكرم حوية موبتا أوكي نركا أسك بدل آيا الله دقيقة أوكي نحس أسك بدل لكن نرفع اسكب بدلها يا عيان قولها هاي بنايك ات انا لما كودي دو اسكب بدلها كرتها سوا حرا يا تاي ريشي فلن انا الكيك مقل نرفع اسكب بدلها يا عيان قولها بنايك ايك بحلو اي وانكو مقل محلا خيل نيسا مرك اسكب بدلنا دوت كما عندك الله يعني لكن انا قبرها انا اريك تدمرها هوان اقاهي انها تقبرتها ريشي ما بعد نيشي يجيب فردائنا حنا نستذية هذا ده نكون شيء لهذا محن كذا شيء كان لامر هذا نكون شيء جاي شركة ده نوح كله كان تاف فرد إنجليز كله كانه أو برا إندستريز اللي يراه ده ها أنا كسر كله تسيه كله سسا بهلا واي كاس خروح له واي ها لحق بدن هو كفرديا إنجليز ك أيه لقى كانه متكنا تركيز ده تقول بنا أسرع يا كقوليست براوني اللي يراه ده وخلص ان قيمي سيمي سواينة ميقاك سبع سن مصيبتنا هل مليون ليه هل مليون هل مليون ماكو قرس قريج نسي فرد ليه ها السقف الحاجة يوسو صارة سو مو قلت ايه مسا هذيك إلا تضبات تنكونا دولار بشيب تضبات تنكونا دولار ها ترتن ايوكا غيب قلا خمار يا لكتا الحاجة ايانا كسو بعد هاي محاك خوص ليسا وحبا كما قصلنا ما دي شيء تصوت هذا قصليس وحبا مجران وحبا جراء رمت من شيء سلام مايا أدين كون شيء أما تكح ماتا هاي هذا القابس ما بكح من كلا نجي فردا لعق بضم أيا إذن كو قصوا بحث سوا ماها أني قاني أني قاني أوه أني قاني waxaa soo wada aniga lacagta iska dhahay ku qarash kare samaa shandani dibli ataa ayuu soo bixay samada siya waligaa soo tooyay gashay iska jiraa naag amal iska dhigay naag amal ko saaxiibkii oo jawa buru e buru oo aatik soo salaam wa ka khaan salaam dumashoo salaam aniga ee waran bal aroska oo ma way xogoo mashquuli garaal noqo sama fiinidin وأنا جد هل سعني سمي أجا بابورك باركين كي يجي وأكو جي عفمات كي نكورم عفمات كي نبقل كي ببقل أرس كي نسفي دحين أرس كي نشانتا برشانتا سعفي إلا شامو ولو دي ولي دماشينا عشون قد ململي أكو جرا أو كوريا لكن محل عرفت اللي حشات حشات كل قوش شيئا جعلك أذوقي سوي حشات تسديرين جعل مجرا أوكي سفي أنا أقول فهمي حشات كو أطوري جعلك Thank you.
شاندني ها اديك منتك ماذا ها ما حدا ما وحان مغلي وحي ادني ستت ويكون فضانين وبات ليسا مركا وحان ربي انا وحكو قادر ماس ما عرفت هذه حدا ادي كل شيء مهله ما لكن هراوي حلو يري قلبك اغو نظيفه وحي ادني ستت وبات ليسا مركا قلبك اغو نظيف يا وهله وحارفتت لكن هذه سدا عاد او ني ستت قلب نظيف حكو ديستون هلا سما وك سلامي عندي ما مسيرك ربي يا سحره فهمت انا وحان جعلان لها اهو كبدان اي انا ان المشن كوته برنا لكن وحل باهي مر مرسمه مر مرسمه بس مركه وحي يسور قلت ربك يوسدو الين بابور انكو نقنا مهلين هاد مركه هل مرة بدو يسودي لها قرشي يقوى قاقي لها اوكي ما حسمين كرايا يعني انا قبوت مليه ربك انسك السوقية نسيبك يقام فيرنا باي اجا مضان هواك فرا ما سند اجا اي ورير اول وبريسا سعدا بحين اسك جيفتا تي دمشدي ماي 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 انا هدا بحين واخ بري ماي حقيقي واخ بري ما كمجرو اديك تارتين بحين ما بحين صاحب واسك انا كوسك سوني نادب ماركينو اديك حتى ان بحدا يا كورن واد هذه حاسك سعدا صح واد دمشدي لكن معنا مال انا واخ متا هومي عثمان سنبان انا متا تشاو اوكي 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 ام بحين نوت ها نوت ها وحنا قرن امان كفينا ماي ماي مقفين رب مصاصة اللهم علينا أفرت بجاه نمسك سعري حتى حالك ألبرو بلاكسي إلى أنت روى جيداي هيا أنت أسك بريانا أسك بحاني أسك جيفت أسك جيفت ماش هيا Mira
कभी दिल धड़कता न था, बेवजह इस तरह से ये तड़पता न था। meeshan waxaan isugu nimid inaan ka wada tashano oo wixii nala gudboon aan tilaabo ka qaadno. Meeshan waxaan doonaynaa shirkad Indrajit inaan shirka la noqono si aan uwada shaqaysano, lacaga badan inay noo dhiibtaan. Laakiin fikradeena mid ka soo horjeeda waxaa wata Mr. Mohan oo xubin naga ah, marka sababtuu ku diidayo bal hanoo sheego. Mudan, marka hore waxa weeye qorshahaaga dhiba waxaa ku jira oo anaga dhibaatooyin fara badan oo keenaya. macnaha waxaa ka wada abeesan waxba ka fiirsanayo siixa kuntaraadan soo maaha. May, taas kama wado. Macnahaygu waxa weeye dalabkii hore aanu bixin jirnay dhibaatooyin fara badan ayay dadweynaha kasoo sheegtay. Marka anaga waxaanu haboon qaladkan aanu ugu jira, marka hore inaan iska saxno, inaan fiirino maaha dantayna. Sax waay sax. Marka Indrajit kuntaraada waan ka gabagabaynaynaa isha kombyuter aan dib ugu noqonayna soo maaha. Lacala. Okay, idinka maxaad ka qabteen marka Mr. Mohan go'aankan cusub ee uu la yimid? lacala haddii aan toosi weyna ka waran qaladka dhexdeena. maxaa adiga ka dhihi lahayd taas? aniga fikrad ahaan waxaan qabaa Mohan hadalkiisa ayaa ina saxsan, waayo dhaliisha ay dadweynaha noo soo jeedinayaan waa mid annagana saameynaysa. annagana danta nooguma jirta dadka aan la ganacsano, ee danta waxay noogu jirtaa shicibka, waayo lacagta waxay nooga soo gashaa shicibka. marka sidaa darteed shirkadeena kombyuutarka oo keliya maahan, shirkadeena raadiyaasha, shirkadeena tv yaasha, shirkadeena telefishinyaasha, intaba waa inaan ka fiirsanaa. haye, sidee u aragtaa adiga mudane? run adiga baa taa tiri, waa adiga toosantihiin. okay, Mr. Mohan tiisa loo yeelaya marka waxar aan wax soo cunno marka. nabad Chandani, inaan gooni kula hadla ayaan doonayaa. gooni fadhiisa adiga bixin. Chandani, adiga ma hubtaa Mohan hadalkiisina saxan yahay? marmarka qaar waxaa yaaba dhowr daqiiqadood ka hor hadal aan isdhahay wuu qaldan yahay ayaan hadda waxaan ogaaday.
inuu saxan yahay boqolkiiba boqol. Waqtiga qadada la gaaray, anigu maba baahni qado, waayo hadalkaaga ayaa calooshayda deeqay. Adigu waad soo qadin kartaa haddii aad rabtid. Xilligan kala har lahayn ayaa la gaaray. saaxiib waxaan ku weydiinaa jaandali iyo baruuri xiriirka dhexe maa tahay? Aqsiliqwetionwaamnadhaaftina maxaa noogu jira aanu korkaas, laakiinse annaga maxaa nooga galo noogu jiro? Waxaan maqlay inay gurigeeda kasoo guurtay oo gurigiisa degan tahay. Masoo guurta masaadaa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 
labada waa israacaan meel walba isla tagaan maxaa been loo sheegu yaani runtay sheegu yaas waxay suuqa ku jiraan sheegu waa warsuqadaaagu yeel ninkan jandani ayuu waxyaaba xun ka sheegay jandani adu waxun ku sheegay maxaa kaa qusaaday maxaa kaa gidiishay jandani arrimaheeda inaan ka fikira xaq baanu leeyahay aniga xaqaan siigeysay yaa xaq kuu sii yira nolosheeda ka fikirsad maxaa amartaa maa dhashaani mise walaasha ayaan ahay ii sheeg aniga maa sidaan ila hadle ha adiga maxaa tahayne jandani aniga waxaan ahay qofka ugu wariya nolosha ku soo bira waad ahayd marka anigoo ah qofka ugu wariya oo nolosha ku soo bira maxaa sidaan ila hadlaysaa run ahaanti mahun been maaha inaad ahayd qofka ugu horeeya oo nolosheeda kusoo biira laakiin tala sida ayaad ugu dhaaftay marka sideed nolosheeda ugu fikiraysaa jandani xaqumile miya noloshaada inaan ka fikiro waayo hadda kor waxaad tiri qof ugu horeeya ayaa tahay oo aanan marnaba iloobin mudane been ma sheegayo hadalkaas ayay tiri hadda korna waxay tiri waa ku cafiyey dhalashada xafladeeda way iga maad noqday hambalyo ayay tiri maadsanad ayay tiri marka intaasoo dhan maxay ahayn horta waa run waanku yiri kuma iloobi karo laakiin taas micnaheeda waxay ahayd dhifkaadi marsiisay maaha mid aan iloobi karo waa ku cafiyeyna waxaan ku dhahay qaladaadkii aad iiga gashay ayaanba kuu cafiyey aniga mahadsanid mid aan kuu dhahay ma taqaanaa taas mid sahlan maaha waayo riishi oo wiil fiicana ayaan adiga dartaa ku helay taas inaan kaaga mahad celiyana waa wax loo baahan yahay oo meesha ku jiro ma garata warkeega waayo riishi waa wiil aad u fiican run ahaantii sidaad meeshu joogtiin ama niman ahaada ama naaga ahaada waad wada xamateen riishi waayo waad ka maseeraysiin waxaad rabtiin jagada uu taagaya iyo sida uu yahay inaad noqotiin laakiin ma gaaraysaan waayo isaga waa wiil daacada waa wiil bini aadanimada wax ka yaqaano isagoo kalena sida lagu helo aad iyo aad ayay u adag tahay waa run aniga gurigiisa waan deganahay laakiin saaxiibtiisna waan ahay ha iloobina martidiisa qaaligaana waanahay sidaa darteed ayuu aniga ii soo dhaweeyaa agtiisana qiimo ayaan ka leeyahay isagana agteeda qiimo ayuu ka leeyahay hore ayaa waxaa loo yidhi weji furan ayaa la galaa mahe guri furan lama galo wiilkaanoo kalena lama helaayo ammaantiisana halkan kuma soo koobi kara aniga haddaawan ammaanaa dhahana midaan caawa ka dhammaanaya ma aha qolkayga ma samaysan waa busaysan hore soo sameeya soo hagaajiso
هي بانتا قرباني بان طاب كرم يا محدا ديار ما هولينو واقرت وهي هي قرمي واحد ديار كان نقنعين مرك يا قرمي ديار نقنعين وحير سقنو أنا كوس الشيء جاي أنا مقول ديار راح معناها أنت كبد المسويكر وابهانا المقطع وحير سق أنا كوس الشيء جاي أنا قرهنا دون ما ذا الحواي بعدها اسم فهمي كرت أهوي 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 سلامي شاندني احنا مال ما عندنا بشاندني وحنا سكو اركاني غودن وحنا نقضي ما قناه جو معناها حسلوني دفع انا سكو اركي سنين على وشي ده دغال سكو او كجرو كلي مدن مسوي لك راه ها بو ما ها شاندني سوكل هاي مدني ان مدن ايتري وحنا كودي مركا شاندني حسلوني درد وحكيني كرا ايان ربي أنا أعطيك كويتي هديت مدني مو كفهمين أنيك أنا كفهم سينا يا هدى معناها قدها على وشي أدي عفمات مجرمي يا مانت أوفي أنا عفمات كي أنا لبسنا سو كما فهمي كرتين عفمات قبا وحن كويتينا مركة دقالك سوكي دقالك سوكي قدها على وشي كجرة سيدو كيمت ياسي أذار بولي دقال كاس أو دباتي دانو دن مسؤول لوغة ديكي كرام عنها تاس أيان ربي تاس ما ربي بارتو حربي ها إنا عديك ويديو مركم حاكا دي لهد حسنون دريدا محاكي مدني ما فضلي بجرتو فركم لكن حالك هاقي لي هدا وحصح مك فاهمين ولي ما فاهمين ميها وراني هدا وحنا الشيء يا مكتاه وحنا الشيء يا سكان عذيك سكتوس باندي مو كفاهمين هذا كي يكل لك ما انت وحنا فاهمين يا ذي هلا صمت صمت عن كبيري اللي هاد أمك فهمت انت عن رفات ملوي عن قد بينه بقولي كان وحنا فاهمي است مركا واسكبح مركا ها مسلمين أنا أديسك بحق بري أرض رأي أذى جوا أولي به لكن سي ما إسكداف إسكبح وما سنتها إمر كرا أذى جا إيه رسم موجود هنا أيوة أنا ما كوير لارو مو بتاع أنا كوير ها بس أوكي وما سنتها دم كوير مركان صح أنا كوا عاد أنا وبوشيكا وما سنتها ها باي يا تنا مجرو إحسان حواي أبري هلا ها برشو ها ويلكي يونان وفي عنا عفمات كي واتهم بارت محسوسة كون كبلوت كبلوت وانا خاناني وحي انا ربينا هذا السطاسي انا بيجري كبلاس لكن شانتني انا ربي لبك كلمة انا نقشة يكودة بامور قندي الله كالله بعمل اوتر ترى بصوت محيطها بفيري وحكا لنا ربينا كنت فيه لقيسي ما نغلس حالة ودنيك وقرع ما يبنان كالك مغلى دريس كامغلي مرك وحان إيهاي ما حكوت المام كرتاب ويلكي وحكا لماها ويحي قدي جرتي وانا عسني ما يوقت الدميس وحاسا كواهي وانا جعل جعل ماهاي كبح كبح تلافن كاب تسكدك جعل السو يقلها جعل انتو يقلها كالي ها दिल यूं बेकरार हुआ है
ऐसा लग रहा है जैसे प्यार हुआ है, जैसे प्यार हुआ है। अब तो बड़ा मुश्किल इंतजार हुआ है, अब तो बड़ा मुश्किल इंतजार हुआ है। ऐसा लग रहा है जैसे प्यार हुआ है, जैसे प्यार हुआ है। मुझको हर घड़ी सताती है तेरी बात, मुझको हाल क्या है मेरा कैसे मैं बताऊं, दूर जाके तेरे पास चली आऊं, दूर जाके तेरे पास चली। मेरे यार हुआ है ये क्या, मेरे दिल को मेरे यार हुआ है। ऐसा लग रहा है जैसे प्यार हुआ है, जैसे प्यार हुआ है। सादगी ने लूटा जैसे प्यार हुआ है, जैसे प्यार हुआ है। पहली बार भी यूं बेकरार हुआ है, अब तो बड़ा मुश्किल इंतजार हुआ है। हाँ ऐसा लग रहा है जैसे प्यार हुआ है, जैसे प्यार हुआ है।
waa ku salaamay aawe aawki rasni aawe warkaale adig gabadha maxaa tubis kaale maxaa u dhumanaysaa badi may hay bilowe hadal bilow bilow adiga waa barakeysanta waxa waaye jandane aniga waxaan rabaa inaan kuu sheegto ma sheegi kari marka sidaas darteed waxaan soo wakii sheegay kharmada midoobe oo ujeeda ya aan ma igi sinaaaagalgalkaale way kaalmay maigati wariya lakwaska baxay gabadhaydii ruhaantii arrin muhiim ayaa lagaa leeyahay marka waan rabaa in aan kuu sheego fariisa bal adiga fariisa adeer ani waa fariisanaya adna bal fariisa bal wax kale maaha gabadhaydii rasni ayaa wuxuu doonayaa in uu guursado arrintaas bal ka waran waana wanaagsan adeer laakiin gabadhaydii adiga hadday kula wanaagsan tahay aniga xoogaa daldalool ayaa iga jira ka waran haddaan kuu jilciyo hadalka waa gabar si fiican u taqaana waxyaabii uu ku dhaqaaqi jiray oo saqajaannimada ahaa sida adigoo kale laakiin hadday taqaan maxaa ka micnee muhiimka waxa waaye qofka mustaqbalkiisa dambe inuu ka fikiro diyore inuu xusuusta maahan naagna sideedaba waxaa u daran inay guri yeelato nin fiican ay yeesho sidaas ay tahay laakiin aniga hadalkan weli iima tafatirna dhalin weyn ayaan ka qabaa alaar gabadha anaa u tagaa inaana soo fahansiinay maya adiga intaan nuu tegay koor lacal la kaba soo qaad gabadha booskeedaad ku jirtaa adiga ma yeeli lahayd guurkaas haa waan yeeli lahaa haa adaad waxay caddaynaysaa macnaha wiilkaygu inuu xaggaa ka wanaagsan yahay maba ka xuma xaggeyga waayahay wax kale maaha qofka uu jecel yahay waa adiga wiilkaygi ka waran arrintaas ay gabadheedi jawaabta maa siideed jawaabteedu waa tii hore mid kale ma jirto waan kaa filayay taas maxaa yeelay gabar walba oo sida adigoo kale duruufta ku haysana ay hayso wax kale ma dhihi lahayn haa ayay dhihi lahaa sida adigoo kale maxaa yeelay wiilkayga baabuur ayuu haystaa mucaal dhihilaa lacag uu haystaa guri weyn uu haystaa nolol ayuu gelin lahaa gabadhii oo guursado hadda kaba soo qaada adiga aabbaha ma noola hooyana mar hore suukiin dambeyda waad isaga soo tagtay adiga qaladii aad iga fahamsantahay aniga waxaa muhiim yahay ninkayga inaan u noolaado oo keliya meeshaana jeceylkiina ayaa igu celiyey ee lacagtiina iguma aysan celin aniga teeda kaleente wiilkaaga haddii aan lacag uga baahanahay hadda kor ayuu lacag fara badan ii ballanqaaday markaas ayaan waayahay dhihi lahaa magaaladan gabar siday lacag uga soo saarato way sahlan tahay haddii aadan igu xumaanan mid ayaan kuu sheegayaa ha iloobin magaaladan inaa keligaa lacag ka lahayn gabadheeda sidaas oo hadlin aniga waxaan ku yidhi aab wuxuu ku dhihi lahaa oo keliya hadal xun ma ku dhihin anigana waxaan kuugu jawaabay gabar sharaf leh waxay kuugu jawaabi lahayd okay waayahay hadda maxaad go'aan gaartaa adiga noloshaan sideedaba waa safar kama soo qaad anagoo tareenku safrayno gurigaana waxaad ka soo qaataa qayb tareenka ka mid a oo anagoo dhan aan ku wada kulannay marka safarka aniga halkan ayuu iga yahay oo aan baxayaa waxaana la soo gaaray meeshii aan idinkaga degi lahaa horta gabadheedii weligaa sideedaba adigoo xanaaqsan go'aan lama gaaro balse hadda maadaaba aad go'aan aad gaartay go'aankaasna uu yahay waa baxayaa aniga waxaan yidhaa ma garanayo waad iska bixi kartaa balse midaan kuu sheegayaa marka labaad oo tarinkan aad soo raacaysid tigid waa inaad u soo goosataa tigid huban tigid laana soo raacan tigidka waa inaad marka hore aad iska hubidaa wax walbaba intaadna falin ayaa laga fiirsadaa abe hay abe wakasi war maad garabtaa war wixii aan ahay waa ku soo subaanaya ayadaa kuu sheegaysa wixii aan u sheeg ku iri muu sheeg ha waa u sheega waa u sheeg thank you abu waan ku jeclahay waa maasantaas inta kale maa dhammaystirinaya jandani hadalkaas runtii aniga waan ku dhihi kari waaye saas darteed ayaan aabe arrinta ugu soo dirtay markaan ku hor imaado kelmad afkayga ma ka soo baxayso jandani maxaan kugu dhahay jandani maad ilaadishid maxaa dhahay waad xanaaqsan tahay ka xanaajiyey aabe muxuu ku yidhi jandani ila hadal maxaan kugu dhahay anoo kula hadlahay maxaa iga dhaqaaqaysaa ujeedada keenta maxay tahay maxaa wax xun maan kugu sameeyey hadalka aabe maa kula xumaa
dhibkiisuna muxuu yahay horta ifahamsii ilaa hadal adeer leebka halbal hayse socdaa ahe weydii weydii gabadha maxaa ku dhacay yaa qaladka gale weydii aabba muxuu yihi weydii caloosha ma laga hayaa hadal adahay caloosha ma laga hayaa weydii hadda ayada ama waxaan ka ogaayaa iya iyaysan meesha ka dhawaaqin adeer siiha idan ku ogahay aabbaa la socodlaya iyaysan bixin adeer ma bixi karta ya cusugeesug caafimaadkaan fiicno yay bixin adeer aabe aabe adiga gabadha maxaad ku tiri sheeg waxay naaqsan tahay gabadhe maxaan ku dhiilaa waa ku jeclya wiilkaasaan ku yir waintaas intaas may ka xanaaqi kartaa markaa abbahayda maxaa keenay ina ila hadli weysa aniga isugu xer isug gabarte xagee u socotaa adiga aniga haddii aad ku xumaatay guurka aan ku soo bandhigtay waan ku khaldamay iga raali noqo mar dambe taas ma dhacayso laakiin gurigan ha isaga tegin saaxiibtinimo aan iskula joogno saaxiib caadi ah marti ahow laakiin waa ku baryaa meesha aa ka tegin aniga wixii aan sameeyey anigaa kaa xalmarinaya guur dambe hadalkiisan kugu soo qaaday waa ballan adeer meesha isan ka dhaaaqin aabbaan wax lasoo hadlaya yaysan bixin adeer ma baxeysa anaa ku dhagan aabe waa maxay hadalkadi dhexmar labadiin waa maxay hadalka xanaajiya shandini wax kale ma dhihin intaad ii sheegta ayaan u sheegay waxaa siyaada ahayd wiilkayga lacagaad ku raacaya ayaan yidhi intaas oo keliya ayaa siyaada ah maxaad saas u tiri aabba aniga taas dheh kuma dhihin waxaanan dheh ku dhihin sidee ku tiri adiga ii sheeg aabe khalad weyn ayaa iga shafidnoodan adaa igu kiciya aabe isugu xer adiga jogjandini waa ku baryaa aabbahay anigaa ku qasbaya inuu adiga kuu soo heydo wax qaldan ayuu ku hadla waa ogay hadduu ii sheegay laakiin adiga go-aan bixitaana gaaraysu anaa aabbe dhahaya u hooyo adeer iyaysan bixin ma dhaqaan kartaa isugu xer hubsii mahadaala siistaa aabe kaal aabe maxaa samaynaa shandini waa inaad u hoyta aabba khaladeed gashay maxaad ku hadlaysaa wiilkay markaa sarqaansaneed ayaad bawar fiicneed bee markaa fiyoobaatay hadalkaana labadaad igula hadla waa alxaasil muu haynaysa ha amumaya maxaad ku hadlaysa hasaad rabo ina iga baxa guriga yaa aniga maa baxaye war gurigan anaa iska leh adiga hal musmaar ma ku daran dabaaliyo anigaa ku soo tiirita abbeelay ma fahamti haddii la baxayo adigaa ku wanaagsan aniga maya aniga waxba kama qabo gurigaaga waan kaaga tegay haddaysas tahay haddii aad xumaan ku dhaqmays gurigaaga ma doonayo waan ka maarmaa sug intaadna bixin ka hor aan kula hadle adiga waa ku ogahay gaari la'aantiis ma socon kartid qamre la'aanteedna ma noolaa kartid qol aan mukeyf lahaynna ma jiifa kartid ka fiirsa marka intaadna bixin ka fiirsaan ku yidhi waan baxayaa ma maqlaysaa adeer wuxuu yidhi aabba ma maqlaysaa wuxuu yidhi wuxuu leeyahay qamre la'aanteed ma noolaan kartid aniga markaan yidhaa markaan dhashay qamre maan caba adeer mayadhe marka hadalkaas siduu ileeyahay aabbahay waad ujeeddaa maanta mustaqbalkaygii mustaqbalkaygii asaga ayaa burburiyo aabbahay aniga ayuu wuxuu ugu tilmaamay qolan mukayf lahayn inaan jiifanayn oo kibirsan gurigeenna ewel mukayf maa ku jira waamaya heerkaasoo maanta ma gaarin marka aabba muxuu ii xumaynayaa shantini sooma bixin hadda aniga marka maxaan u joogayaa waxaan u joogay waa khalad aabbe meeshanna waan kaaga tegayaa lacagtaadii baabuurtaada olada ku noqdaano ar baabuur homiya kacsanee ma joogto jagni barafiiken okeenin jagni barafiiken waa kasay waa la xanaaqsan yahay macnaha waxaad dhihi rabtiin adiga nin xun baa tahay aabbu wanaagsan ma tihid lacag darteed ayaad u kibirtay canugaagiina aad u burisay marka sidaas darteed aniga ma kuu shaqaynayo jagni saas soo ma ah waxaad dhihi rabto hay waryaa leeb adigana waxaad dhihi rabtaa nin wanaagsan ma tihid maya maya adiga aabbu fiicanaad tahay afgooy ilaa adis ababa aabba ku gaaraya ma jira beesewe waa baahanayna horta bakti ma loo cunaa la yidhi anigoo fakiir ee maanta adiga kuu shaqeeya waxyaaba aad ku socotid ma laga yaabo inaan soo biilay baa lii dhahaa waaba kala ballaboodaa mar dambana aad camal inaan kuu shaqeeyo shaqfarshuugaa ku raacaan ku dhahaa aniga dambaqa ku dhawe beesale intay difaacad ugu jirsid aad daar xalaal inaad dhisid buu diidi maho akhligaaga saas ku siiyey maxaa dhacay maxaad hadal ku joojida leeb maad ammaantid mudano wanaagsan baa taa maad dhahdid meeshaad ku dhimatid ayaan kugula dhimanaynaa hay maad ammaantiin leeb adiga waxaan ku weydiinaa lacalla wiilkaaga ayaa gabar jeclaaday wuxuu ku yidhi aabe gabadhaan jecla jacaylkaygu ma sheega kare adig ii weydiiye adig ma weydiin laad ii sheeg mayey mayey hay jagni adna waxaan ku weydiinayaa lacalla gabadhaan oo kale ayaad dhashay wiil noocaan oo kale hadduu kaa soo doonan lahaa adig ma siin lahaed bal ii sheeg taasaan ku weydiinayaa ma siin lahaed ii sheeg runta mayaa lagaa yidhi taniyow
وقرتي أذيعنا واحد كويت دينية جارلي سخ له لسه عهد إني ما أدي قبر ويل كاجة أوكو كان ويل بقبر أراسم حسمين لي أنا إذا أنت أدي جانو نمو وان يلا كورما ويل بوان سودوي وحسن وحن ويلي قبر دويل كيج أو جعلي أي إن أنا لعين أكو جعلان أيام تسي وضد أقول تنبسة إلا أكفاهم يو قبر دنا واحد ديت أنا إني أفهمته ما دابا الظروف هاي سنتاي ظروف تكويس تترتد أيو ويل كانوا كو جور سنة يا أو كعرف إذا سنة يا أنا يا جبر ده هل هذا الأكلية أيانير هذا كان يرين وحها ويل كيد بقالة آيات كربتها آياتنا ويا حنقضي وابها يا أي تري ويل كيجنا هذا الكي جبر ده أن كوري أيو كحنا قصيدة ترتد أيو الباب كو جبهاي حتى جبر تهنت أي أغاني سوايو ويل كيجي وأتجي أسيقو على عليا هو كجعلها يدهايا لعكتي أبي أولها ينتدنا أذي مرحا قيانو قسوتي مركز وآمن إيسا وحين أغاني ساجعل نبا إنو ويل كيق أوهاي آني هدادو إستان إنان عدو جعيل كآنها عدو جعيل كما هي تير كأتكين لها أيانهاي جاندني أنت ما شكت مل أنا كارنا هذا الملح ودناي حنونه ذلك فرابد وحيكين سيجار يلعب لكن هذا أم بعند سيجار ما كمر ما هذا يا نصو دار تك سيجار كعب ويد بعند أن حنا وكبر يا أدي أدي هذا الكيس وحماتها وخذنين رونا وصو دار هذا كحتى يصبح له سحبيال وحبيها اسمه ذا بجرام مايا مايا اوكي اوكي مفروض بحني اون فربضنا اياها لكن ابي واحد تنبون ربعنا مجرد شاندني ابي ابي وحنكو شيريا انا هذا القاس مدين قبرنا ده كل واحدة حناق وحوص ما يدرسد ايان قولي اوقصات ويعني هذا شاندني قولي أبي إيه أنت دي سونا وانك سوحة ناقي أحد الكو أبي قلنا وانو غير نقع ناقص انتهي أذي قيادة يا ورد أني يوحانا إنا تحناقي وإن كرتو وانو بها يا محايا لي أبي هذا الحن أيو كيري كان هالي نقطاس وهو شبريان أبسان مكوفي أبي أحد نوكوش من كوسو إني أبي قول يسوان كسوتي أديك ما هو كشالم، لكن أديه تدل عليك إن شالك يمكن خص بهي، بس متى هيك عرفتنا يا أدي ولا التنين ما صعبتنه، أنا ميل قوني أكود الدكانه، أدي تعلمني نقول فلان ليه، رشيك هيك أنا وصل سهر كرا، مرك حتى أقولي أب كنا قلنا من قوني ميل أنا باتني في سوقين، أنا صعبتني ما أكود الدكانه هنا، وكبر يا لكن، واريا مذحي، على بلا وفضل لي سواري. علي أتاي. نحن سواتكم فضلني بقولي. أنا ما أكو علي. مايا. قرب يا كعب علي. مايا. إسكتك لو. توا إسكيل على قدي. معنا هذا قاضي هو هذا يوم كفسر. مفهمت الصباح وبح. أسمع العادة. شريط بالغري. أنا علي تاريخ ذي. نصر أحمر تحرك نقد حي أخونه ملا هلا يابن. مركو حكى. شنطني حكى وصعته. سوغل سوغل. شنطني حكى وصعته بس حكى ورئيس الصوتي قال هذا. شاندني وكبري أنا واحد يشكتها خسرت أن كان كلام حوية صوتها ذي لهذا الأذى محيتها إقارتا صوتها نمرها من إيش يقول لك أنت قارئ وأقول لك جوج بحر ولا واحد جوج صح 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 ذنبي ما كان كلام يقول وحن يانك وما يمرك ما حد يلا ذي ويسنتها وكبري شاندني هذا حكي كسر هذه نادا يقتكتو Yeah.
لوس كيبانا يا وار لوس لوس كما يفسد لوس لوس كلوس كلوس لغا لغا لبا لوريا وي اقرا لها ظهر waa sabayadii safarada aw subageedii wada tayaan ku seegin baa lagu yiri sabayadii safarada sabayadii safarada sabayadii weey waa sabayadii digey sabay waxay soo bedel booskaana rabaa inta soo culaaday ama santay maalintaas ayaan ogaada aniga buu aan ku jeclaa
لكن ريشي محاربي أذيكنا أيغار مرتو جعالك أعادي سواب النقطة وعيانك قف دمر عيانا يحشاضي وحول بيقر يا بايا لكن أنا قبل عليك قيقا يا نسكت دلي أبانا أبا مركو جعالك أغي سواب النقطة رنانك أنا قبل حمكو فكري أذيك مين أيغ فانيس إنا جعالك أفكا قيقا شكت إذا تكفاني سايان وقاتل لكن وانكو قلدنا اسكك يا عفياني يا عفريشي يعني وانكو جعلا رونا أنت سيدة ما يانكو جعلا حضر عفي يانكو جعلا يا ريشي وكبرنا أوين أنت أمنا الله انكرا الله أنت سيدة يكون الله على عالي I love you too. This is how we know, Korea. How we know.